madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa waxa uu xafiiskiisa ku dhex sameeyay Jimcihii. Yoweri Kaguta Museveni oo ah madaxweyne dadis u gaaraysa 80 jir isla mar ahaantaana ah dictator haysta dalkaasi Uganda oo aan cid ka daba hadlin ayaa xafiiskiisa wuxuu ku dhex sameeyay Jimcihii isaga oo caafimaadkiisa dabtamacay inuu kobciyo ama uu caafimaadkiisa jirahaanay tijaabiyo. Dhalinyaro badan ayaa waxay hadaba arkaysaa iyagoo da'doodu ay 20 jir tahay ama 30 jir tahay, ma garanaysaa aan Jimcihii sameeyay ama iska fadhiya ama gaari u saaran. Wagaag weydii ka arkaya kol xaggan uu cararayaa, kol dib uu soo noqonayaa, kol dhankan uu bataqbataq leeyahay, kol dhinacan uu buruqburuq leeyahay, kol dhankan uu basaqbasaq leeyahay. Kameramaankiisa u jooga xafiiskana waa kaa kamarada ka duubaya, isagoo duubaya orodka madaxweynahaasi oo ugu faana uu yidhaahdo dadaydu way yar tahay maadaama da uu yahay in la duuyo. Wagaag daawadayaal, aad ba u mahadsantihiin.